kusoo dhawaada warka subaxnimo cadan sida media fadlan haddaan ugu cusubtaha subscribe saar gombeelka furudaa wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo arbaca ah qodobo xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah xilli baan mahad salaad oo weerar culus ku qaaday madaxweynaha galmudug isla markaasina ku sheegay nin xamar iska dhex jooga oo u kala gooshaya istanbul iyo filla soomaaliya xildhibaan mahad salaad oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya isla markaasina ka soo jeeda galmudug ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha maamulkaasi axmed cabdikaari qoorqoor mahad salaad oo qoraal dheer soo dhigay bartiisa facebook rasmiga ah ayaa shaaca ka qaaday in qoorqoor uu ka mashquulay arrimaha galmudug siiba dhinacyada ammaanka xildhibaanka ayaa sheegay in madaxweynaha galmudug uu muddo bil ahi u dhexeeyey magaalada muqdisho iyo dalkaasi turkiga isla markaasina uusan waxba ka qaban dalkii maamulkiisa madaxweyne qoorqoor muddo bil ahi xamar istanbul iyo xafiiska fahad yaasiin ayuu u kala gooshayey ayuu yidhi xildhibaan mahad salaad oo ka mid ah xubnaha mucaaradka sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ammaanka galmudug uu faraha ka sii baxay isla markaasina ay isu darsameen dagaalada al-shabaab iyo colaad beeleedyo aad u xooggan tusaale wuxuu u soo qaatay amni xumo uu sheegay inay ku soo korortay waddada dheer ee xiriirisa magaalooyinka dhuusamareeb iyo gurceel iyo sidoo kale weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday garoonka diyaaradaha maamulka galmudug ee ugaas nuur haddaba waxa uu yidhi xildhibaan mahad salaad degmada bacaad weyn ee gobolka mudug weerarkii shalay al-shabaab ay ku qaadeen waxay ku dileen shacabii ciidamo kor u dhaafaya 40 meeyo gaadiid dagaal tignikowa ay ku qabsadeen ururka al-shabaab ayuu yidhi ciidamadii halkaasi la geyna dukum daakum ayay ka dhigeen waddada gurceel iyo dhuusamareeb isku xirta dhowr iyo 10 sano kadib waa markii ugu horreysay oo dadka shacabka ahi cabsi al-shabaab la mari waayaan mas-uul xil hayna warkiisa badaay taliyaha xoogga jeneraal odowa waa tii maalmo ka hor miinada loo geliyey ilaahayna ka badbaadiyey halkaasi ereboorka dhuusamareeb al-shabaab dhowr mar ayay duqeyn diyaaradeed madaxweyne qoorqoor sidayna dhowr asbuuc ka hor waa tii gantaalada lidka diyaaradaha ku garaaceen muddo yar kadib markii ay ka duushay ereboorka dhuusamareeb ugu yaraan 8 furmood oo galmudug dhexdeeda ahay waxaa ka socda dagaal u dhexeeya maleeshiyo beeleedyo reer galmudug ahi oo ay ugu horreeyaan kuwa uu ka dhashay madaxweyne qoorqoor iyo kuwa ka soo jeeda caasimadda galmudug ee dhuusamareeb madaxweyne qoorqoor muddo bil ahay xamar istanbul iyo xafiiska fahad yaasiin ayuu u kala gooshayaa deegaankii loo doortay waxaas oo dhibaato ahne ayaa ka jira maantana magaalada dhexdeeda ayuu ku soo dhejistay boor ay ku qoran tahay galmudug warankii yaambay ku tumatay si kastaba ha ahaatee xildhibaankaasi oo in muddo ah maalmihii dambaba saaxiib la ahaa qoorqoor ayaa hadda wuxuu si toosa u weeraray qoorqoor isla markaasina markii uu arkay in uu fahad yaasiin xafiiskiisa ka dhex baxaynin uu si weyn doorashada ula shaqaynayo farmaajo iyo fahad yaasiin hase ahaatee weerar xooggan ayuu ku qaaday dhinaca kale xiriir noocee ah ayaa ka dhexeeya fahad yaasiin iyo cabdikariin xuseen guuleed madaxweynihii hore ee galmudug madaxweynihii hore ee galmudug cabdikariin xuseen guuleed ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay xiriirka ka dhexeeya agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee nisa fahad yaasiin xaaji daahir mudane guuleed oo ka mid ahay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada soomaaliya ayaa iska fogeeyey inuu xiriir kala dhexeeyo fahad yaasiin uu yahay mid siyaasadeed oo ku qotoma doorashada cabdikariin ayaa sheegay in isaga iyo fahad ahaayeen dad saaxiibo isku dhow ahi muddo badan isla soo shaqeeyey balse aysan hadda jirin xiriir siyaasadeed oo labadooda ka dhexeeya sida uu hadalka u dhigay mudane guuleed ayaa xusay inuu hadda isaga diyaar u yahay inuu beddelo madaxweynaha soomaaliya uu isaga iyo fahad yaasiin ku eedeeyey inay ku fashilmeen u adeegidda shacabka soomaaliyeed sidoo kale cabdikariin oo wax laga weydiiyey xiriirka kala dhexeeya madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in isaga iyo xasan ahaayeen laba saaxiibo ahay oo muddo badan ka soo wada shaqeeyey waxbarashada isagoo xusay inuusan jirin xiriir siyaasadeed oo ka dhexeeya hadalka ka soo yeeray guuleed ayaa imaanaya xilli uu jiro tuhun ku saabsan xiriir hoose oo kala dhexeeya fahad yaasiin iyo asaga wuxuuna tuhunkaasi soo bilowday markii cabdikariin uu hambalyo u soo diray fahad yaasiin wakhtigii loo magacaabay xilka agaasimaha hay-adda nisa fahad yaasiin iyo saaxiibadiisii hore ee damjadiid ayaa kala go'ay markii farmaajo la doortay waxaana la rumaysan yahay inay horay isugu dhaceen isaga iyo madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud si kastaba xaqiiqda ah in guuleed uu doonayo inuu ka jawaabo tuhunkan iyo walaaca ay ku hayso ayaa sii xoojinaya shakiga iyada oo dad badan ay rumaysan yihiin
in haddii aysan waxba jirin uusan guuleed ka welweli lahayn. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalkii bacaadweyn ee halkaasi shabaab iyo ciidamada galmudug isku xasuuqeen, dowladda Soomaaliya ayaa bogaadinaysa dagaalkii darad al-shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex mara deegaanka bacaadweyn ee gobolka mudug. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya mudane Cismaan Dube ayaa yiri taliska ciidanka xoogga dalka waxa uu xaqiijiyey in laga dilay al-shabaab 51 qof oo ka tirsan maleeshiyaadkooda, lagana qabtay 6 qof oo dhaawac ahay oo ku jira horjoogihii weerarka hogaaminayay. Waxaa sidoo kale ku dhintay 15 qof oo isugu jira askar iyo shacab, ayuu yiri. Sidoo kale, wasiirka oo ku hadlayay magaca dowladda Soomaaliya waxa uu tacsi u diray eheladii dadkii ku dhintay weerarkii isugu jiray shacab iyo askar, isaga oo alla caafimaad degdeg ahay u weydiiyey muwaadiniintii dhaawacyada ku soo gaareen dagaalkii halkaasi laysku hoobtay. Dowladda Soomaaliya waxay tilmaamtay in cadaalad horkeeni doonto kooxdii ka dambeysay weerarkaasi. Xog xasaasiya musharaxiinta mucaaradka oo shir kale oo xasaasiya isugu yimid, isla markaasina arrin culus ka soo saaray. Midowga musharaxiinta Soomaaliya ayaa xalay isugu yimid wejigii labaad ee shirka musharaxiinta oo lagu soo bandhigay warbixin ka hadlaysa xaaladda waddanka iyo maaraynta marxaladaha doorashooyinka dalka. Shirka oo guddoomiyaha midowga musharaxiinta Sheikh Sharif Sheikh Axmed guddoomiyey, waxaa sidoo kale looga hadlay xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo raadraaca go'aamadii lagu xusay warmurtiyeedkii midowga uu ka soo saaray shirkii 6-da cisho uga socday magaalada Muqdisho. Afhayeenka midowga musharaxiinta mudane Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa faahfaahiyey qodobada looga hadlay shirka midowga musharaxiinta Soomaaliya xalay uga furmay magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in shirka uu kusoo booqday madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari oo qoor-qoor, isla markaasina ay ka wada hadleen arrimo dhowr ahi oo ku saabsan doorashooyinka iyo doorka galmudug. Waxa uu tilmaamay in galmudug ay u sheegtay in ay diyaar u tahay xoojinta geeddi socodka Soomaaliya, isla markaasina ay raadin doonto xal waara oo laysugu keenayo madaxda filla Soomaaliya iyo mucaaradka, isla markaasina doorasho wada ogol ah halkaas lagu qabto. Si kastaba ha ahaatee, musharaxiinta ayaa weli wada kulamadooda, isla markaasina ka arrinsanaya xaaladda dalka filla Soomaaliya oo dhagaha ka furaysatay qayladaanta ka soo yeeraysa musharaxiinta mucaaradka. Dhinaca kale, xog xasaasiya guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee heer federaal oo war cusub soo saaray. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa maanta soo saaray war saxaafadeed ku saabsan waxyaabihii uu qabsoomay tan iyo markii uu guddiga doorashooyinka si caadi ah u bilowday xilli ay ka maqan yihiin xubnaha Jubbaland iyo Puntland, isla markaasina aad loogu muransan yahay guddigaani oo khilaaf xooggan uu dalka galayo. War saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in guddiga ay u suura gashay dhammaystirka qodobo kala ah 1-tababarka guddiga hirgelinta doorashooyin dadban, guddiga xalinta khilaafaadka, iyo guddiyada maamulaya doorashooyinka Soomaaliland iyo Banaadiriga. 2-qabyo qoraalka xeer hoosaadka guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal. 3-xeerka hufnaanta doorashooyinka oo tilmaamaya sida ay doorashooyinka u dhacayaan, sida diiwaangelinta loo sameeyo, iyo shuruudaha laga rabo dadka tartamaya iyo codbixiyayaasha. 4-xeerka odayaasha dhaqanka bulshada rayidka ahi iyo ergada doorashada. 5-xeerka habraaca diiwaangelinta ergada. Sidoo kale, war saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in guddiga uu hadda gacanta ku hayo samaynta shuruudaha habraaca jadwalka doorashooyinka iyo diiwaangelinta musharaxiinta u taagan kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo habraacyo kale oo muhiim u ah qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya. Guddiga ayaa sidoo kale xusay in shirarka guddiga ay soo xaadirayeen kooram gaaraya 20 xubnood oo ka mid ah 25 ka xubnood ee uu digreeto ku magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble 4 November 2020. Ugu dambeyntii, war saxaafadeedka guddiyada ayaa lagu sheegay in xubnaha guddiga ku matala Puntland iyo Jubbaland ay diideen inay ka qayb galaan kulamada, ayagoo taasi shuruud uga dhigay inay fasax ka helaan maamuladii soo magacaabay oo kala ah Puntland iyo Jubbaland. Qoraalka ka soo baxay guddiga ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta oo xaqiiq noqotay in doorashada Soomaaliya ay wajahday dib u dhici ugu horreeyay jadwalka doorashooyinka, ayaa waxaa ku xusan inay maanta ahayd in la bilaabo doorashooyinka xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka, taasi oo aanan dhicin. Dhanka kale, guddiga ayaa waxaa weli ka maqan xubnaha matalaya maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, taasi oo su'aal gelinaysa go'aan kasta oo halkaasi ka soo baxo maadaama guddigaas uu qabyo yahay. Si kastaba ha ahaatee, xilli mucaaradka ay shirsan yihiin ayaa iminka guddigaani waxa ay soo saarayaan jadwalkii doorashooyinka hawshoodii ayay si toosa ugu dagaleen. Taasi ayaa meesha ka saaraysa in beesha caalamka iyo khayladaanta mucaaradka ay farmaajo iyo fahad yaasin dhag jalax u siinin, isla markaasina dalka ay si toosa u boobayaan
isla markaasina ay doonayaan in qoryaha la isku qaato.